halkan waa goobta uu ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimow oo bartilmaameedsaday qof isku soo xiray walxaha qaxa sida ay noo xaqiijiyeen ila goobjoogayaal ah iyo xubno ka tirsan hay'adaha amniga ciidanka booliska oo goobta soo gaaray ayaa halkan waxa ay ka guran daqiiqado ka hor xubnaha qofka isqaraxiyay waxaana burbur xoogan oo ka muuqda gaariga la beegsaday ee uu la socday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah dad goobjoogayaal oo ku sugnaa halkan ayaa CBA waxa ay u sheegeen in qaraxu uu sababay dhimashada dhaawac waxaa ku dhintay dadna waa ku dhintay dadna waa ku dhaawacmay anigu geedkan hoostiisa ayaan marayay geedkaa hoostiisaan marayay waxaan iibsanayay go nin go iibinayaan baayacayay gaarigu si xawliyo meeshu galo qofna wuu ka laadlaaday aragtideedii koowaad qof baa daagada haystay si xawliyana waddadu saas ugu galay marka idhona wuxuu ahaa kaasaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay anigu cirkaas intay igeysay dhulkay dhigtay qaraxii wax ku dhintayna garan maayo hilibkun baa dhul nagaga soo daatay marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay allahu naxariisto intii ku dhaawacanteena allahu boogadhayo soomaalina waxaan leeyahay war soomaaliya dalkiina idinkaale dhibka ka daasta waxa wax dhibaya waa soomaali soomaali unbaa wax dhibaysa ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay intii dhimatay allahu naxariisto intii dhaawacantay allahu boogadhayo leeyahay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan mas-uuliyiin kala duwan ayaa durbaba ka falceliyey qaraxa dhacay dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaanmaha salaad oo ka tirsan baarlamaanka tobnaad ee soomaaliya waxa uuna sheegay in ay jiri karaan tuhun la xiriira in si gaara loo bartilmaamisaday afhayeenka xukuumadda soomaaliya isagoo sheegay inuu ahaa saaxiibka dhow ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxauna halkaa ka muujiyey in saaxiibada gaarka ah ee siyaasadeed ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayna sidaan oo kale dhibaatooyin ula kulmay sida isaga uu hadalka u dhigay warkan qoraalka ah ee tiisa cawlin dhacdo CBA muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.